madaxweynaha cusub ee doorashadii madaxtooyada dalka ka dhacday loo doortay mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kulan la qaatay guddiyada ololaha xisbiga kulmiye ee u qaabilsanaa gobollada iyo degmooyinka dalka. Kulankan oo ka dhacay xarunta ololaha xisbiga kulmiye waxaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kulan mahadnaq ah iyo dardaaran isugu jira la qaatay xubno ka kala socday guddiyada ololaha doorashada ee xisbiga kulmiye. Hadalladii halkaasi ka jeediyeyna waxaa ka mid ahaa maxamed xuseen jaamac star tv hargeysa.